waxaan idin siinaynay qadar nasasho maadaama in badan aad kuraasta xamilayseen waxaanu doonaynay inaanu jaaniska idin siino qofkii suuliga yara aadaya kii telefoon muhiima ka jawaabaya kii biyo yara cabaya hadda ayaynu mar kale isku soo noqonnay waxaa halkan abaalmarin mugeeda iyo miisaankeeda leh aynu guddoonsiin doonaa legend Soomaaliyeed fanaan caan ah jiilashii hore kuwa dambe iyo kuwa dhexeba ay heesihiisa wada jecel yihiin ma waxaad igu odhanaysaan ma jeceli heesta tidhaahda sida layliya qays baan u laasimayo hurdo kaamalado qalbigay lulataa mise waxaad igu odhanaysaa ma jeceli heestiisii caanka ahayd ee jeenaan isagaaba iman doono goordhow legend Cabdi Xasan Dige amay wanaagsan marwooyin mudanayaal madaxda sharafta leh ee dalkii nooga timid wasiir cadaala iyo wafdiga la socda marka hore waa salaamaya muddo dheer waagii masraxan waxaan soo xasuustaa markaan heesaha bilaabay sidaanoo kale u qurux badnaa National Theatre of Mogadishu wuxuu ahaa waqti fiican oo annagoo dhalinyaraha inta la leeg aanu bilownay heesaha heergalay yucaaw kale ila mid yahay oo u ogyahay ma sha Allah waxa weeye dad spirit leh waa soo galeen oo fanka jecel marka waxa weeye waan idin soo dhaweynayaa marka waxaan idin qaadayaa anoo yar heesan qaadi jiray DJ Jailani baan sugaynaa hees sawayo tutawana hagadiyo jiray ku hayso jibana daguridi صعبكي مشحرة أنا شبكم لافني hadday laabtu thank you kaa jeedo adina jab kuma laabnee hadda waxaa abaalmarinta Cabdi Xasan Dige soo qaadi doona Cabdi Maxamed abaalmarintan waa 'Legends Award' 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 'Legends
لكن adeero maxaa la lahaa maantadan waa maalin taariikh galayso oo dadkii maxaa naga horeeyay aan amaanayno aan legendkii maxaa la awardka lagu siinaa maanta so aad iyo aad kaal iu soo dhafe dhaxdana soo galno so one more time everybody give it up for adeer Abdi Hassan Digi. So there on behalf of Somali Museum waxaan kuu siiyay legend award kan caawadan waa kuustan haatan waxaan u geli doonaa dhinaca abaalmarinta waxaan xusi doonaa dad fanka iyo suugaantaba ku weyn oo ku qaaliya iyo sidoo kale gabadh dhalinyaro ah oo Cabdi baa inoo sheegi doona goordhowe ku guuleysanaysa abaalmarin waa gabadh fariida oo dadaashay sababta ugu guuleysanaysana waanu idin sheegi doonaa aan ku horeeyo abaalmarinta ay sanadka u garteen madxafka Minnesota هالمرة كان دحق على بعض كوسي شرحه محلها كلا جوينو إن شاء الله هذا we have an amazing award segment coming for you with two major artists inshallah and then we have a rising star award to give out for one of your friends someone you know here closely inshallah so it's an amazing time ومحسنتهاي عبدي waxaan doonayaa inaan xuso ama aan ka sheekeeyo gabadh dhalinyaro ah fanaanad aan ah gabadh fankeedu uu xuduudaha ka talaabay isla markaana aynu dhammaanteen wada jecelnahay caruur iyo ciroolaba fankeeda ay ku haystaan heesaha ay soo saartaana daqiiqado yar ku gaadhaan 1 milyan gabadhaasi waxay caawa qaadan doontaa abaalmarinta gabadha Soomaaliyeed ee fanaanada ah ee u qalanta inay madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota ay abaalmariyaan haddaan idin sheego gabadha heesaheeda waxaa ka mid ah waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray inaad garateen ma filaya waxa kaloo heesaheeda ka mid ah inay howdgoonka iyo uduga badan heesta la yiraahdo waxa ay kaloo gabadhaasi ka mid ah hees hadda soo baxday oo la yiraahdo labka oo dhan adaan ka doortay haye gabadhaas magaceeda ma garanaysaan afkiina aana geela oo hadda la Soomaalay lagu qabay anigu kulay geelay baan ahayo geela ayaan dadka ugu duceeyay inay cabaan waad mahadsantihiin rooda kayf waxa ay noqotay xidigada sanadka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عادي أدبر دي سلام يا دمان ومد الصوماليين ملك ستجوتان وحن عادي أدقو فرح سنة هاي إن الله يدورتي فنانة دي سنة كا وحن هالكن قم هاد علني الصومالي ميوسيوم أو يدورتي فنانة دي سنة كا لابد تكون أفري لباتن وحن لي هاي عادي أدبر دم هاد سنتين عادي أدبر نفرح سنة هاي تانكي ملك ستجوتان. رادة waxay tiri iyadoo heesaysa muu iman adduunko maan ku arag midan wali asaaga ku agdiga inay howdgoonka iyo uduga badan dumarka kaliya udgoonka iyo uduga laguma amaano laakiin daragba way u baahan yihiin intaas in le waxa ku xigi doona wiil dhalinyaro ah oo isaguna ku guuleysan doona abaalmarinta wiilasha ama fanaaniinta dhanka daraga ah ninkaasi waxa uu yiri hee haddaan mid ka mid ah heesihiisa inii soo qabto DJ-guna oo idin maqashiyo geerar kuma baahin karo go'yo marasaari kara geerar kuma baahin karo geerar kuma baahin karo
heesahaas aad hadda maqasheen ama halkaa heesaad maqasheen fanaanka qaaday caawa abaalmarinta ku guulaysanaya waa kuma waad mahadsan tihiin si fiican baad ila shaqaynaysaan ilaa iyo hadda saalax sanaag waxa uu noqday ama uu ku guulaysanayaa oo madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota uu ku abaalmarinayaa inuu yahay ninkii ugu lajansanaa dhanka wiilasha fankiisuna uu hirgalay sanadka 2024 waxaana uu qaadi doonaa oo halka fadhiya saaxiibkii Adnaan Model waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida xigtiyo gacalbaati geediyo xidid baati kunta hadi kamidaysantiin guulaysto wada jiro ilaa garabkiina joogo aad baad u mahadsan tahay waxay gabagabadu kelmadiguma jirin Adnaanow halka kelmadiguma jirin waan ku yara boobayaa Saalax hal kelmadood ku xasuusato ka dheh saalax wuxuu igu dhahay faaniskayga waa jeclahay salaan qaasa iga gaarsii saalax anoo afkiisa ku hadlaay aad baad u mahadsan tahay If we have the mic on, perfect. I'm joined here with our co-host Afrah, who will be helping me present the Rising Star Award. Just real quickly, again, Gabaran Wasim Farah is an incredible artist here in Minnesota, but her work is known globally, mashallah. Your new Rising Star Award, mashallah. Also in the riwayat later today, so there you go. Mashallah. Assalamu alaikum. Thank you for having me as a rising star. I'm very honored to have this award in the community that I grew up in and dearly love. And I hope I do it justice for the next couple of years, inshallah. Thank you. Happy 11th anniversary! Are you guys ready to get the party started? We will be giving out awards, but before that, I want to give a shout out to Samira Mohammed, who is the founder of Samira's Touch. Samira Isag, Samira's Touch, where are you? There you go, Samira's Touch. Samira daaway soo saartay oo la ismariyo oo xanuun baabiye ah waxa la ka heliyaa Faisal oo ku yaala Lake iyo waxaad ka heli kartaan qof qaalin oo ku ah oo la dhaho Naima Joker suuqeeda so hadda abaalmarin baa la bixinayaa to our amazing dad qaalin oo ku ah the talented are waa kooxda hidaha iyo dhaqanka madxafka Soomaaliyeed marka hore waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan kooxda hidaha iyo dhaqanka madxafka Soomaaliyeed Somali Museum Dance Troupe Absolutely beautiful. Okay, so Dance Legends. It is with immense respect and admiration that we present the Somali Dance Legend Award. Yes, this prestigious recognition goes to individuals who have set the standard for excellence and have made a profound impact on the world of dance. Your unwavering dedication, groundbreaking contributions and passion have paved the way for generations of dancers to follow. You embody the spirit of our culture and inspires us all to keep dancing. Thank you for your remarkable journey and the legacy
you continue to build. Congratulations on the well-deserved award. The first Legends Award goes to Sultan Mohammed. Okay. waxaa ku xigta Ikran Ciise. waxaa ku xiga all the way from St. Cloud, Sadiq. And last but not least, our final legend, Wahodan Hassan. All right. Hal mari ku sacbiya. Let's give them a round of applause to the legends of 2024. All right, Lankan Okunoda. Up next. Rookie of the Year. Amazing. Please give it up for them again. Thank you. Thank you so much for what you do. All right, so the next award is for the Somali Dance Rookie of the Year. All right. Let's recognize the emerging talent that has taken the dance world by storm with the award for Somali Dance Rookie of the Year. This year's competition was filled with fresh faces, but one dancer captured the attention of our professional judges and audiences alike. Please join me in congratulating this dancer. Your enthusiasm, skill, and passion for dance have shown brightly in a short time, and we are excited to see where your journey will lead. This award is a testament to your potential and dedication. And the 2024 Rookie of the Year, Harun. Where's all right. And now it's time for our queen. For the 2024 Somali Dance Queen of the Year, yes, remarkable women who have dazzled us with their artistry and grace. The competition for the Somali Dance Queen of the Year was intense, with each contestant bringing their unique flair to the stage. However, it is with great pleasure that we announce the winner. Evaluated by our professional judges, your captivating performances and unwavering commitment to the sharing of beauty of Somali culture through dance have truly set you apart. You inspire aspiring dancers everywhere, and we celebrate your incredible achievement tonight. Congratulations, and this award goes to... It goes to Boqorada Sanadka 2024 ciyaarta hidaha iyo dhaqanka waa Hodan Hassan. She's walking away with 2 awards tonight. MashaAllah. And our final award. Of course, where is a queen, there is a king. Somali Dance King of the Year 2024.
It is with great pleasure that we announce the winner of the Somali Dance King of the Year. After fierce competition between the boys and evaluated by our esteemed panel of professional judges, one male dancer stood out above the rest. This award reflects your hard work and dedication to your craft. The 2024 Dance King winner is Abdirrahman.